وزير كامل جاي دولة دا بونتلان مدن عبدي سمد محمد قلن وايو هليان مامل كا دقمدا عربو يتاليس كا عيدن كا بوليس كا اي دقمدا عربو ايا وحا اي بربريين لول سي شرد عدرا لوغا ديستي مغالا دا عربو اي قبل كا بري شرماكي عبدالغادر جامع ايا مركالي فافاين تاور كا سينو صدري وفتي ككم وزيره وزير دوليال يا حلبانه كترسن دولده بونتلان واي وهليان مامولكه دغمدا عرمو يتليها قيتو غوبل كبري ايا مانتا waxay magalada عرمو ka burburiyeen rulasi sharci dara loo dhisay loona asteeyay danta guud masuuliyiinta ayaa sheegay inaysan ka ogolaan doolin shacabka in loo adeegsado dhulka danta guud dan gaara gudoomiyaha dagmada carmo abdi abshir iyo taliyaha qaybta gobolka bari xuseen cali maxamuud oo hadal ku kala dambeeyay ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan dadka caadeysay inay dana gaara u adeegsadaan dhulka danta guud ee dawladda puntland salaanka badiisaaka waxaanu howlgal ka bilownay dhulkii dawladda ee arrimaha bulshada loogu talagalay oo si khaldan dad shacabi ay ugu khaldameen ee saaka waa aragtaan waa la burburiyay eelkii dawladda oo isna dad horeeyto saa u ooteena waa arkayseen oo saaka howlgal baa loo qabtay kulliyadoo kalena waxaa laga qabtay shaqo weyn waxaana go'aan ka gaari doona wasiirada iyo saraakiisha ciidanka marka labaad shaqadaan qabanay shaaka oo carma weli ka hayno xilli hore inaan soconahayd laakiin hadda waxaan haynaa shaqadii danta guud siiba dhulka waxaan digniin ugu dirayaa dadkan caadeysanaya inay dhulka danta guud ay wax kale moodeen haddii wax badan aan u taliyay qayb cusubana shaqada waxaan ka bilaabay carmo wasiirada ila socda igu hoggaaminaya waxaan sheegayaa danta guud ninkii isku daya mar dambe ama saasan ugu soo noqnoqda waajibkiisu helay meesha la geynayana idinkaa sheegi doona waa ogaan doontaa waxaan digniin ku diraya inaan waxa la geli doono amnigana aan ka wada shaqeyno wasiir dowladda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda puntland maxamed axmed kulan iyo wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dowladda puntland axmed bashiir muuse ciro ayaa iyaguna ka hadlay madasha waxaa la burburiyey meelihii sharci darrada degmada carta lagu dhistay degmada carmo laga dhistay oo ay ka mid yihiin meelo danta guud loogu talagalay meel xaruntii biyaha degmadu ka cabi jirtay meesha loogu talagalay in danta guud loo dhiso kulliyaddii ciidamada soomaaliya loogu talagalay kulliyaddii arrintaas waxay ka dambeysay markii dowladda cusub ee dhalatay oo madaxweynaha la doortay maalintii koowaad oo uu ku guuleystay go-aankii ugu horreeyey labadii warqad oo soo baxday bay ahayd in la joojiyo dhulka danta guud saaka waxaanu joognaa carmo waxaanu joognaa hawl ku saabsan dan guud iyo dhulal danta guud loo baneeyey oo ay shakhsiyaad ku xadgudbeen saaka waxaa iila yaabka badnaa ceelkii magaaladu ka cabaysay in shaqsi uu ku xirtay silig waa wax mucjisaabay nagu noqotay waase banaynay waxa ay digniin u tahay tan saaka aanu galnay iyo tan aanu hadda dul taaganahayba wax oo aanu banaynay waxay digniin u tahay kuwa kale ee dhulalka sida guud loo leeyahay oo ummadda loogu adeegayo si shaqsiya u qaatay annagu haddaan nahay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta sharciyo badan oo qoran baa jira oo aan rabno inaan dadka kula dhaqanno waxaa laga saarayaa awaamiir adadag wixii danta guud ah dhulka la yidhaahdo hantida danta guud waxaa ka mas-uula wasaaradda howlaha guud iyo degmada wasiirka amniga dowladda puntland cabdisamed maxamed galan ayaa sheegay inay reer carmo ka qayb qaadan doonaan sidii loo ilaalin lahaa dhulalka danta guud ee ku yaala degmada carmo waxaa ka mid a wafdiga wasiirka biyaha iyo tamarta iyo macdanta iyo batroolka wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dimuqraadiyadda iyo federaalka wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka qaybta iyo mas-uuliyiin kale dhammaantaya waxaanu haddeer taagannahay dhul dan guud loo qabtay oo ka mid ahaa dhulkii dowladda oo ay si khaldan dad shacaba ay u weegaarteen oo ay barkad uga dhiseen dhulka waa aanu banaynay waxaanu kaloo banaynay saaka iyadana
عيل كمدة عيلة شيء مجال هذا عرمه عيلة هيد ودولة دول هيد ودنت جود أها وشعب كلور نسي ويدنا سخل دن أي قراءة وعارتي يدنا وابنيني وحن مركز دمان برشوين تا فير عرمه سجارة أنا وجوش يجينا وحوي يحن كشقين إنه دولة كشقين يسوى دنت هودي dulka aanu banaynayno waa dulki iyaga danahooda guud looga shaqeynayaa waa dulki isbitaalada laga dhigi lahaa waa dulki saldhigyada laga dhigi lahaa waa dulki biyaha iyo MCAG-yada iyo arrimaha bulshada iyo iskuulada laga looga dhisi lahaa hadii dhul la waayo meel wax laga dhisa la waayo waxa imanaysa inaan waxba loo qaban karin bulshada cid kasta oo marka isku dayda inay ku xad gudubto maanta waa duminay laakiin maalinta labaad waxay noqonaysaa in dulkana aanu duminno qofka ku xad gudbayna aanu sharciga horgeyno والله لا حساب تمام وان انت اللوغة هارين شرماقات وغادر جامع بنتلان تيفي دقمدا عرمو اقوبل كبري